dalada naafada heer qaran ee SNDF oo kaashanaysa dalada ururada bulshada rayidka ee SONSOF ayaa soo agaasimtay shir heer sare ah oo lagu falanqeynayo sidii loo hirgelin lahaa digreetada madaxweynihii hore Siilaayo kasoo saaray in dadka baahiya gaarka qaba ay helaan marinaha u maraan dhismayaasha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta digreetadaasi. Shirkan oo maanta ka furmay hoteelka rais ee magaalada Borama ayaa waxa uu kulmiyey wasiiro, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madaxda shirkadaha dhismaha iyo ururada arrimaha bulshada. Ugu horeyna waxaa shirka furay mudane Khadir Xuseen Daahir, agaasimaha dalada naafada heer qaran ee SNDF, waxaana hadalku uga dambeeyey gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee SONSOF mudane Awal Cabdiraxmaan Warsame. Anigoo ku hadlaya magaca dalada naafada heer qaran ee Somaliland, Somaliland National Disability Federation SNDF, waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad u soo ajibteen yeedhmadii aanu idiin soo dirnay ugana soo qayb gasheen kulankan oo daaran inaynu muddo hal maalin ah ama maalin gelinkeed ah aynu ku falanqayno caqabadaha ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah oo ka mid ah dadka ugu nugul ee bulshada dhexdeeda la nool. Kulankani waxa uu qayb ka yahay kulamo muddo badan soo socday oo dalada naafada heer qaran ee Somaliland iyo dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo iyo dalada ururada maxalliga ah ee Somaliland ee SONSOF ay wadeen oo ku taxalluqa mashruuc ay maalgelinayso midowga Yurub oo looga dan leeyahay in kor loogu qaado oo lagu awoodeeyo awoodda iyo capacity-ga waxa weeyeen ururada maxalliga ama civil society-ga Somaliland iyo dadka nugul oo ay ugu horeeyaan dadka naafada ah iyo dadka minority-ga la haybsooco. Kulankeenna oo markaa mashruuca qayb ka ah waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama labada cisho kaga doodi doonaa, halkana laynugula wadaagi doonaa caqabadaha balwaajaha si gaar ah dadka naafada ah, gaar ahaana waxaynu focuska ku saari doonaa ama diiradda ku saari doonaa haddii Ilaahay ana yidhaahdo dikreeto uu soo saaray madaxweyne kuxige madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo 2014-kii, taasi oo ahayd xeer madaxweyne oo uu ku amriyo guud ahaanba stakeholderska kala duwan ee Soomaaliland in dadka naafada ah loo siiyo accessible ama albaabka loo furo si hadday marka la dhisayo dhismayaasha hadday yihiin kuwa dowladda iyo kuwa private-kaba. Marka waxaynu kaga wada hadli doonaa maxay hortaagan in dikreetadaasi ay hirgasho oo 2014-kii la soo saaray xeer madaxweynena ahayd, sidee loo hirgelin karaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waqtigan maanta aynu joogno uu gebagebo ku jiro xeerkii dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah. Sidii agaasinu halkan ka sheegay, kolay kulankan maanta waxaa lagu falanqayn doonaa un caqabadaha hortaagan dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka leh oo runtii xeer hore uu ka soo saaray madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo sanadkii 2014-kii. Xeerkaasoo aad muddo inaanu weli hirgelin ama aan la dabiqin ama aan laga shaqaysiinin caqabadaha hortaagan iyo sababta uu xeerku u socon waayey waa muhiim in wax layska weydiiya. Innagu maadaama aynu nahay ururadii bulshada rayidka ee Soomaaliland, waa muhiim xeerarka bulshada sida tooska ah u taabanaya in dee la ansixiyo, la dhammaystiro, isla markaana la dabaqo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan haddana soo noqdanaa wax ka tirsan weeyaan waaxda disability-gu waa shaqo ka mid ah shaqooyinka ay qabato wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoysku. Wax walba oo gobolka awda laga hirgelinayana, maadaama aan anigu ahay iskuulihii gobolka, diyaar baanu ahay inaan si gaar ah ula shaqeeyo dadka baahiya gaarka qaba, anigoo waliba hirgelinaya siyaasad walba oo u degsan wasaaradda arrimaha qoyska. Waxaan ku soo koobi lahaa hadalkayga iyaday naga noqon hadal, iyaday naga noqon inta qof walba u raayidiisa cabiro si qurux badan waliba u cabiro, laakiin ha noqdo wax ficil qurux badan uu ka dhasho. Annagu ka wasaarad ahaan had iyo habeen waxaa nuu taaganahay naafada inay wax hirgalaan. Kow, accessibility-ga marka laga hadlayo, inan baa mardhaweyta ka dhawaajtoti wasaaradda waxbarashadoo kaliya maan arkay meelaha raamiska leh, walaashayamaa inantaa adeerka u ahaye
dhamaan xafiisada wasaaradda ku yaala raamiska weeyley wasiirka iyo agaasimaha guud dhamaan intu waxay fadhiistaan dabaqyada hoose ma qabato maxamed baayiga marqaati intaaba waxa loo sameeynaa ninkana qofka naafada ah ee wasaaradda yimaada yaan la oranin dabaqaas uu saarayay wasiirkiisa loo magtigi karayo xeerka sidaan idin sheegay wasiiradu yaala laakiin anaga wasaaradda aan u naga dhamaaday وزير كحيين كوزارة خيرات كبيا هاي سومالي لان مدانا سعيد احمد جبرير اي وزير كحيين كوزارة الشقة يارمها بلشادة يقويس كسومالي لان مدانا عبد المجيد ابراهيم مومن او ردن بين مناسبة كهالي اي سي حكومة اي حزب كان كل ميابا وحو حلس كساري ان او سمايو لابد كون يافر يتوانكي ديگري تم دحوين او حير اح digreetada madaxweynaha oo ka hadlaysay in naafada loo sameeyo dhamaan dhismayaasha halkii ay ka soo gali lahaayeen iyo in naafada loo sameeyo in ay shaqada dawladda qayb ka helaan oo la qaro sida daraadeed hadii gaab isku yimid inaad u doodaan idinka idinta la waayay idinka ila arimi bulshada la doodayna waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa anoo haadina halbaynaynaya inaad doodina labada maalmooda ama maalinta ah xoog saartaan sida نحو uga soo bixin laha ee aad u daba gal lahaydeen hadii xeerki dhiman yahay ha iyo xuquuqadkii kale hadii ka dhiman yihiin dadka kulankeena uu daaran yahay waxa waa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ama duruufaha ay la kulmaan dadka naafada ah marka aynu ka hadlayno dadka naafada ah ama caqabadaha ama dhibaatooyinka la soo darsay aynu ka hadlayno hadii aynu maanta leeyahay tirsin idaano ma soo koobi karno waayo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka naafada ay la kulmaan waxaa ka mid ah in goobaha waxbarashada ama caafimaadka noqoto ama wasaaradaha guryaha fooqaqa ah noqoto inaanay si sahlan ku gali karin wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku iyadoo ka duuleysa mandate-ka ay u aasaasan tahay isla markaana ahamiyadda iyo mudnaanta siinaysa dadka naafada ah waxa ay diyaarisay oo dejisay xeerka dadka naafada ah xeerkaasi waxa uu hor yaalaa golaha wasiirada waxaanu rajaynaynaa insha Allah ta'ala in xeerkaasi golaha soo dhaafo isla markaana uu adeegi doono dadka naafada ah ee khayr badan baan nii rajaynayaa trainer kun saas nagu xidhayay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Abdirsaaq Umar Macaawliyo Television CBA Borama واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا